munaasabadan oo ay soo agaasitay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xildhibaan xasan cali maxamed amar dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odawaa yuusuf raage, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga marwajihaan cabdulaahi xasan, taliyaha ciidanka dhulka jeneraal cabdixamiid maxamed dirar, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin matalaysay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa madasha ka hadlay axmed diini oo ku hadlayay magaca ururada bulshada rayidka oo munaasabadda ku sugnaa. Waxa uu xusay wasaaradda gaashaandhigga ay ku guuleysatay dhaqangelinta shuruucda iyo xeerarka caalamiga, isagoo intaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda inay iski wadaan howshooda. Wax badan in caruurta loo qabto waxaa ka mid ahayd in caruurta aan la askarayn ayaa ka mid ah axdiga. Waxaan aad iyo aad anoo ku hadlaya ururada ku bahoobay daryeelka caruurta iyo gaar ahaan bulshada reerka Soomaaliyeed, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa isbeddel weyn uga xagga dowladda iyo ciidamada uga sameeyeen askaraynta ardada. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya marwajihaan cabdulaahi xasan ayaa dhankeeda xustay in diiwaangelinta ciidamada qalabka sida lagu ogaaday in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ay ku guuleysteen inay xaqiijiyaan askarta dowladda federaalka Soomaaliya diiwaangelisay inay yihiin kuwa buuxiyay shuruudaha laga doonayey oo ciidamada. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidanka xoogga ay soo badbaadiyeen dhowaan caruur ay askareeyeen xarakada Al-Shabaab. Dadaal badan ayay sugeen waaxda ka shaqeysa askareynta caruurta dhinaca wacyigelinta. Haddana wasiirka ereyadu dhahay waxaa ku jiray in markii la dhameeyey diiwaangelinta soo baxday in ciidankeenan aanan weli lagu arkin caruur. Taasna waxaan kala shaqeynaa hay-adaha caalamiga ah, aana diyaar u nahay mar kasta inaan wacyigelintana wadno, aanan screeningkana la wado si Soomaaliya loogu saaro miiskaas. Waxaan ballanqaad ah wasaaradda gaashaandhig ahaan iyo taliskeenaba in aan dabagalno caruurta Soomaaliyeed oo ay isticmaalaan cadowga sida hadda sidii ku caddayn ciidanka ay soo badbaadiyeen. Waxaa ka go'an taliskeena iyo wasaaraddaba inay ka shaqeeyaan in caruurta waalidiintooda laga qaatay in dib loogu soo celiyo hooygooda iyo meesha ay mudan tahay ee tahay inay iskuullada ku laabtaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankiisa ku nuxnuxsaday in taliska ciidanka xoogga ay ka go'an tahay kahortagga askareynta caruurta, isagoo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ku gacan siiyaan sidii loo soo badbaadin lahaa caruurta la qabday, sida uu hadalka u dhigay. Marna ma suurta gelin in ay raalli ka noqdaan ayagoo kaashanaya wasaaraddooda iyo muxuu ahay ii sheegaya dowladda intaba in ay marnaba ay ogolaadaan in caruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhibaato gaarto, ama marnaba ay raalli ka noqdaan in muxuu ahay ii sheegaya bulshada qaybaheeda kala duwan dhinacay doontaa ahaato ay muxuu ahay ii sheegaya ay raalli ka noqdaan inay dhibaato gaarto. Marka runtii aad iyo aadan ugu mahadcelinaa in allaale intii soo agaasintay xafladdan. Waxaan leeyahay arrintaas taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ka go'an tahay inay runtii ay muxuu ahay aad ay uga tacadiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan xasan cali maxamed amar dambe oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay kahortagga askareynta caruurta. Xaqiiqdii dowladda ee Soomaaliya ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed waxay ka go'an ama ay committed ku tahay sidii loo ilaalin lahaa caruurta. Caruurta waxay ka mid yihiin mustaqbalka ee dalka, waxay ka mid yihiin aayaha dalka. Runtii dal wuxuu ku xisaabtamayaa jiilka soo koray, waa madaxda mustaqbalka. Marka waxaa ka go'an dowladda sidii loo ilaalin lahaa, looguna dadaali lahaa sidii ay waxbarashadoodii iyo aqoontooda lagu kordhin lahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida aad la socotaan wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u kala duwan, laakiin maanta wuxuu soo gaaray marxalad aad iyo aad u qiimo badan kadib markii runtii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay sistemka la geliyey. Si kastaba, sanad walba maanta oo kale 12 February ayaa loo asteeyey maalinta caalamiga ee kahortagga askareynta caruurta, waxaana laga xusaa dalal badan oo caalamka ka tirsan. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.